daawadayaal, waxaan ku sugannahay munaasabaddii ardayda lagu abaalmarinayay ee tartan aqooneedka ASTAN. Waxaan codbaahiyaha la dhexqaaday qaar ka mid ah guuleystayaashii tartanka. Waxaa haatan ila taagan Sadiiq Maxamed oo ka mid ah Sadiiq Maxamed Cali oo ka mid ah guuleystaha ugu sarreeya ee 30 juz. Sadiiq, ugu horeyn soo dhowow, maanta bal ka waran dareenkaaga iyo farxadda aad dareemayso. Maxaa maanta dareenkaaga adoo cabiray? Maanta sidee kula tahay? wallaahi maanta joogaygu waa bedelan yahay, farxaddii zaa'id ayo marka dareenkaygu ma la soo koobi karo. Jawigii aad ku jiri jirtay jawi ka bedelna maanta ku jirtaa? Haa, jawi kale. Ma markii kugu horreysay oo tartan noocaan oo kale ka qayb gashay, miyaa mise tartamo kale oo ka qayb gali jirtay? Maya, tartamo kale way jiraan aan ka qayb gala, sida Tanzania oo kaalin 8 ka gala, laakiin kaalinta koowaada u qalin marka Tanzania tartankii aad kusoo gashay, kaalin 8-deeda ka soo gashay, maasha allah waa dadaashay. Laakiin tartanka ASTAN ay qabatay, dabcan kaalinta koowaada ka gashay, arrinta ayadaa sidee kugu soo horgashay? Wallaahi waxay igu soo horgashay nin walba dhulkiisa hooyo wax kasta u fiican, dalkal haddaa tagtid waa lagu dulmina. Marka dalkay hooyo iga fiicnaa oo hadda heerkan isoo gaarsiiyeen, kaalintukaadna aan ka galay dalkayga. Waxaan u mahadcelinayaa gaar ahaan ASTAN oo maanta kaalintukaad aan ka galay. Ilaahayna u mahadnaqay, alxamdulilah. Aad iyo aad. Inaad heerkan soo gaartid oo aad qaari noqotid, aad guuleysatid, yaa sabab u ah? Waxaa sabab ah hooyaday, aabbahay ay igu soo dadaaleen iyo macalimiinteeda ay igu soo dadaaleen. Aad iyo aad. Dabcan Sadiiq, mustaqbalka dhow maxaa rajaynaysaa inaad noqoto? Waxaan rajaynayaa nin qaari noqdo insha allah, nin qaari oo dadku u faa'iida insha allah noqon doona. Aad iyo aad. Dabcan marka laga hadlay quraada caalamka, dabcan qofkee ku dayata waa istiraahdaa kuley qofkaasoo kale noqoto? Ma yacni qof aa ku dayda ma leh ani, aniga leh insha allah inaa heer gaar rajana. Yaa, dhegeysigii ku badan yahay macnaha, aad u dhegeystaa qur-aanka markuu akhrinayo oo aad ku raaxaystaa istiraahdaa alleyleh, saasoo kale inaad u akhrisaa fiicnaan lahayd? Waxaan jeclahay su'aal fiican ay weydiiseen. Saalix Al-Ansaari aan jeclahay inaad dhegeysto, ama talo aa taqliidi aan jeclahay. Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad umahadsan tahay Sadiiq. Dabcan waxaan ku rajeynaa guul wacan insha allah. Sanooyinka soo aadan waxaan rajeynaa inaad tartamada aad qaranka ku matali doonto inaad guul wacan ka gaarta, ku rajeynaa. Aad umahadsan tahay. Insha allah, guulaas oo weyna insha allah. Jazakallah. Sidoo kale waxaa ila joogta Sadiiq oo ah guuleystaha sanadkan kaalinta koowaad ka galaya tartanka ASTAN ee 30 juz, hooyadiis oo lagu magacaabo Maama Xaliima Cabdullaahi. Maama Xaliima Cabdullaahi Cali oo ah Sadiiq hooyadiis ayaa ila joogta. Maama, soo dhowow, sidee u aragtaa guusha uu gaaray wiilkaaga ee kaalinta koowaad uu ka galay tartanka ay qabatay ASTAN? markii aad maqashay wiilkaagii tartanka kaalinta koowaad uga galay, siduu noo sheegay Tanzaniana sidoo kale kaalinta 8-deed uga galay, sanadkan oo kale marka maadaama wiilkaagi guulaha uu soo hooyay, maxaad farxad ahaan adiga aad dareentay? Farxad weyn aan dareemay insha allah, midaa mid ka sareysa in uu gaaro, waa rajeynaa insha allah. Mustaqbalka dhow wiilkaaga maxaa u rajeynaysaa inuu gaaro? Aad iyo aad umahadsan tahay. Taas waxay ahayd hooyada Sadiiq oo u warramaysay ASTAN. Aad baan ugu mahadcelinnaa. Umahadsan tahay.